أنا سام بوي وان أركوسا بوي أركوسا بمعاق إيلنا مع إيلنا كام ولا حني لسيا أنت ترى إلم لسيا لير إلم ليل قربي إلم عين كوا مجيل لسه قربي وعلى داي كوان مال ربو كوا كا وحال ربا كوا دا وحال ربا إلمي وال مريسي ماشي لو أروري كوي كلام تدي أنا وحويسد ولا لك وحلها توا درجيسا كوي الأروري كوي نابلس كريبة مجو كويل أروري أبن هال نانا هال بوفون هال هال ماستيكو الميسي سوحي لو قلي مرخوك يالسو بيحي هال نانا أي وطان مسلون كروا اسكسو ويد كرتين يونكي سلاة عيدا كو سهرتي سي ولاحا إماعي ولين انت لأورورين حق لأورورين كاركي ديل ديبي دادكي لسي البابكي دي عادة تكت أو البابكي لتاقو فير نوا كو يال dadkii wala sooca maskeen wax ma u yaalo meeshan waxa leh dhinac leh loo biraa safkiin soo gala saas baxa adi waa taqaana dadkii wax la siiyooyo maskeen wax ma u yaalaa ku dhahay maskeen mayaan waa ku dhintii waa ku baabaay adi waxna siyeesiin wax noo keena noo daryeela haddii oo wax oo noola haynigna meeshaasaan ku barinaayee nabadgelyo aan ku hadno hilib arkiis ma jira bort aan hilib ma arkin ba hadda hadda waxaan naafka erisiilo khali bajaaj leel saarooyaa wuu bajaaj leel fuulaa wuu xaali murqubkii aan ka soo baxay ilaaha iyo oo kub inaan ka soo qaadin hay'adda weyn wax waa soo dhiibtaa nin walba naftiisa su xarbinoohayaa adiga ninkii adi nin oo ku xigeenkaa lee siihee hey miskiin maxaa u yaalee miskiin waa dhammaadi bee wax nuuraay markosa hadda wax nuuraay markosa waxaa ilma ani hadda been baan sheegay ilmahaa wejigood daybo dadkaan leh halhaan leh ka fiirsabo walaalow meeshaan waa ku rafaadna un hadda birigii saddexdii waaye hadda waxaan gonfeesnaa hadii wax soo helaysid soo khuurse haddani haddaan haddii oo wax oo kaarkoota aysin isiya ambisoo waaye waxaan aragnay annaga macaawina garabeeshi loo dhiibaayo dad lacag leh oo hantile oo la siinaayo aan aragnay annaga masaakiin oo kaamkan ku nool oo dhadhaqoon oo ku nool dhadhaqooga xataa weynay soonka ilaa hadda waxaan helna ma laha soona waxaynaysana dhahayni waa weynay iidii alagaar waxaan dhahayna ilmihiin dhar iidii waxaas la siinaha aan dhahayni waa weynay shalay inta daraad kaaro noola siiso waxdii saa u baxnay casirkeena meesha ku toy duurkeena meesha ku toy salaad la-aan shalaya kuu soo hartay shalay haddana kaaro ka dara inta noo socdeen kaaro kalena siiyeen degmada ayna dhaheen waxayna soo siiyeen feerfeer hal feer hal lug oo haaf laga gooy waxaan jirinaan onaga nafteenaba kaa fuweysa baamaa sheegaynaa wax noola sii male macaawanana manoola siin wax noola sii male waxaan dowladda soomaaliyeed kocsanaynaa si aan anagu masaakiin unahay ina noola daryeelo oo noolashi laqaamo oo annaga dadka oo maalqabeenkana loogu darin oo noola daryeel baana haddii noola daryeelina waxa waaye wallahi kolley ilaahan qabnaa annaga ilaahan qabnaa laakiin annaga cid wax la siisa male cid wax na siisna male maaya wax kaanku noo soo booqdo oo hilib noo keena ma jiraan isagoyna waana loogu seegi kaarraa koobi toban sacaanin kaaliiri wax noola keenna ma arkin ilaaha ciidooda annagaa ciideenna annagaa u rafaadsanay annagaa ciideenna u samaysanay annagaa waxaysanay maana cid ilaahay ahayn wax la siisa ma laha ciidda ciiddo asaas waxba ma helan baa anaga hilib hortaana lagu jijiidaay beesaa la qaatay wax ana ka helna male ilmaha maxaa ku iidaa hoodheego cadcadko oo dad isiya iskaga geliya wax dhan ma haysta baan ninka maalintii maalin waa helaa maalin waa weynaa haweenku waa laska qadaa haweenku waa laska cunaa gaargacan mar waa lasoo jiifahaa wax male saddex bir afar bir wax male wax la-aan wax lagu iidaba male bal iidaan farxad nug ku iidna ma jirta hilib korkaana lagu qaatay toban doorashale hilib inta lagu qaatay meehaana turkiga wax nool sii male afar sanaa deganaa wax dhan waaba arkin baan dhan ma helan ba afar sanaa deganaa nin wax kaarada waa helle wax nool sii ma jirta waa la keenna wax nool sii ma jirta dad kale lagu aruuri gargaar caafimaad inaa wax nool siiyo ilmaha wax nool baro yaa anakana inaga wax cun nool siiyo haa labadii maalmood iidin soo dhaafi maxaa la dhahay hilib baa la dhiibaa la dhahay marka hilibka daraad waa aadnay waa soo waaynay sidii subaxii u istaagnay maqrabkii aga soo tagnay hilib waa soo waaynay haddana shalay waa noqonay haddana subaxii saa u istaagnay haddana 12 meeshka soo tagnay waxa anaga soo helnayna male ma og wallaahi waxay sababa inaa garabeeshi lagu dhiibaa ay la tahay ma og
هاد قف إيش قيمة لأن قف أمور أسك هاي جروج أسك جوجا أذاك من جوج ميل أو بديو أسك جرا إلى ما كل وهي أضدك إسيانة أسك سيستا وها كلا وهي استمر عرور تلب ما نو بحياة استن بعد مون دابنا يسمعك إيدين يا كوب شيء تدبك وسعر وين عمك إيدين أمرك أون هاي سنة هو جاني مرت أون حن كون عن لعنة ساسجرت لب قسم ما نو حكلا لبات ويلش وانو جوعان باعمود هو جاي استان ملاك شقستان مالا ويلش قبل عمل مني نوفريا أنا قوي لانه واحد شقيس كان ملاك شقيس كان مالا وحنونا نسيها هو تقتر أسكوسو دابين حتى مالا لا عن كتكره مالا المي واحد برش ده تامل جاي نمالا لا عقل سكر با ساس عجف ماشي نو جوعان كنت يلو بدو بيني ويلشين ما عابنا ما حم عابنا عن أركنا ما بجرتب واحد إيش نول ساري ما أرك مع الصانكي أهاتو برشين أساس أو أنفر أو ماشاس أو نين كولس أو قادة نعمل كان كلا سيني سويس كجوم أروح إلى وعرف إسكونا ما هني مجرد كرة على جيم بجاج الدنيا لو ما هذا كرة على جواد إمادة بجاج على لوسو أضالة شل هذا نحوه دم بس ليجري دم جيس يعمل يدقول على سيرنا ليجري ها ساس أجرد